بسم الله الرحمن الرحيم عشان كما حاول اصل على كي هره وان رادين اني gradient تيجا كاربيا ادري وحل سمي gradient تي بانلسي وحل يري و 13 حل نغر امر كان اصول سارنا point تيجا gradient تيجا اي تاي 13 ما دائما لغا حل اي gradient اما slope function كان ومثل ايوه curve وحل اكسان انا fast derivative مركو روانو حيغ انا كدي function كان انا صوبحة با وحل اي كيسين انا 13 3x squared ادا حيكتو 2 اه هوريكو دعايه snow one back germay waxa noqonaysa 6x plus x hadaan xigno one back soo baxay negative 3 maadaama ay constant tahay 0 ay noqonaysa 6x plus 1 macneedu waxa weeye waa slope tangentiga slope kina hadir waxaan leeyiri 13 buleegyo macneedu yahay derivative kanna 13 buleegta si aad marka equation kan dambe 13 leeg kc 1 ka wareeji dhinaca walba hada ka jirto 13 ki one back germay dhinaca walba waxa u qaybisa 6 waxa noqonaysa 12 hadii 6 loo qaybiyo waa 2 weeyaan hadda waxaan ina marka x coordinate-ki si aan y coordinate-ka u helno waxaan soo qaadanaynaa function-kii hore meel walba x ah maadaama qiimaha x ah soo heshay ku bedel qaybtan hore 2 hadda square gareeso waa 4 4 hadda 3 ku dhufato waxaan noqonaysa 12 iyo 20 waxaan isku dareynaa 2 okay 14 minus 3 waa 11 weeyaan x coordinate ki y coordinate ki waahina oo macnaheedu yahay 2 11 bartaas bu gradient igu wuxuu leeg yahay 13 macnaheedu waa saawe su'aal ahlawad ki hor kale weeye waxaan sameynaynaa sidii si lamida marka hore xig kadibna waxa tirada waxa leeg tahay 12 aanu xigno power rule adeegso 3 2 hadda ku dhufato waa 6 weeye 6x qaybta sarana 1 baa ka jirsa waxaana wanaagsan 6x square qaybta ku xigta 3x square 2 hadda 3 ku dhufato waa 6 weeye 2 gina 1 baa ka jarmay waxna waa 6x plus 1 waa constant weeye 0 u noqonaya maadaama la yiri gradient iyo 12 ah waxaan naqaanaa fast derivative kana waa gradient weeye ani waxa ay fast derivative kana 12 baa la eegtaa weeye si aad marka inta taa waxa tiraa waxa la eegtahay 12 waxaan saana waxa 12 ku bannaanka yalban gudaha soo gelinayna inta soo ilba waxaan rana inaan niraahno waxa la eegtahay 0 hadii 12 ki banaanka oo la aadina u soo wareejiso gudaha soo geliso hadda positive buu ahaa negative ku soo wareegaya negative 12 meel walba marka maadaama common factor bay leeyihiin 6 u qaybi haddii ka hore 6 u qaybiso waxa noqonaysa x square kana hadda 6 6 u qaybiso waa weey negative x waa noqonaysa 12 hadda 6 u qaybiso waa 2 weey waxaan raadin laba lambar oo goorta la isku dhufto negative 2 keenaya goorta la isku darana keenaya negative 1 haye x kan dhexda ku jira taamka dhexda ku jira 1 baa la socda laba lambar la isku dhufto 2 keenii kara waa 1 iyo 2 si marka negative 1 ay noqoto lambarka weyn baa waxaan seenaynaa negative 2 equation kan waxaan u kala qaadanaa x plus 1 iyo x minus 2 intaas oo ilo waxa la eegtaa marka 0 marka mid walba oo bracket ku jirta waxaan la eegtaa seenaynaa 0 oo laba qaybood bay kala noqonayaan x plus 1 waxa la eegtahay 0 x minus 2 waxa la eegtahay 0 mid walba gaar uga shaqeeyay marka qaybtan hore hadda ka shaqeysa x plus 1 ka 1 ka dhinaca kale u wareegaya negative noqonaya si aad x wax leeg tahay negative 1 qaybtan haddaan sameyno iyadana negative 2 ga wareegay positive ku wareegaya waxa noqonaysa marka x wax leeg tahay 2 x coordinate-yadii baan u helnay x coordinate-yadii baan u helnay marka waxaan sameynaynaa function ka hore soo qaado kadibna waxaan sameysaa x sida ku bedel marna waxa ku bedelshaa negative 1 marna 2 marka waxaan ku bedelaynaa negative 1 qaybtan waa marka 1 hadda 3 jeer isku dhufato oo negative 1 ah negative 1 baa kasoo baxay waxa noqonaysa negative 2 qaybtan hadda negative 1 laba jeer isku dhufato isku gareeso waa positive 1 buu noqonayaa waxa noqonaysa marka negative 3 plus 1 sida soo qaad negative 2 iyo negative 3 waxa noqonaya negative 5 negative 5 iyo waxaan isku dareynaa 1 way kala jarmayaan maadaama calaamaduhu kala duwan yihiin way waxa la eegtahay negative 4 waa goorta x ay la eegayd negative 1 way waxa noqotay negative 4 waa pointiga koowaad ama coordinate-kii koowaad weeye haddana 2 aan ku bedelno isla function-kii hore 2 hadda kiib gareeso waa 8 weeye 8 haddaan 2 ku dhufanana waa 16 okay 2 square ga 4 hadda 3 ku dhufato waa 12 oo negative ah plus 1 siisa soo qaad 16 ka iyo 1 ka isku darsamay waxay noqonayaan 17 laga jaray 12 17 hadda 12 ka jirtana waa 5 goorta x ay 2 ahayd y waxay noqotay 5 labada pointiba gradient ka carbiga wuxuu leeg yahay 12 hada wabillahi atawfiq.